shirkani oo isii wada jira u soo qaban qaabiyeen wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda Soomaaliland iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 bisha ah, waxaana lagaga hadli doonaa sidii loo horumarin lahaa tignoolajiyadda Soomaaliland. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, iyo weliba qaybaha kala duwan ee shirkadaha isticmaala tignoolajiyadda. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tignoolajiyadda Soomaaliland iyo weliba wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland, kuwaas oo ka warramay shirkan iyo weliba waxyaabaha uu daaray. Maxaa si loo qabanay? Waxaan shirkan uga baahanahay, waxaa la yidhi telefari aadam, ama telefari aadam waa dhowrto sida qofka dhowrtaystanaya wuxuu riyaa taladan la isugu daca. Marka waxaan rabnaa bal inaynu qiimeyno xaaladda technology-ga waddanka, inaynu sameyno aragti aynu ku horumarinayno, iyo inaynu qiyaasno maxaynu haysanaa fursado. Ninka laftigeena waa inaynu ka fikirro sidii inagoo xoolaheena haysana haddana aynu casriyeyn lahayn dhaqashadeedu, sidii ugu suurtageli lahayd in chip neefka uu chip ku xidhan yahay amba uu ku dhegsan yahay, inoo suurtageliya neefkaasu xaaladiisa caafimaad iyo hadaadiisa iyo meesha uu joogo iyo baahidiisa wax walba qofku isagoo gurigiisa jooga uu qaarka kale shaashada uu qaarka karo xaaladda hooyo ku simayhin xitaa markay hagaadan yihiin markaanay calooshoodii buuxin si mataqaanaa markaa aynu u maarayno oo u hubinno neefkina inu siino daryeelka u baahnaa sidu cad iyo caanaba mataqaana u dhawo. Waxaan dareemaysa weydiin su-aashaas si aynu uga faa'iidaysanayn tignoolajiyadaha cusub dhinac walbaba si aynu kor ugu qaadno heerka nolosha dadkeena. Inaynu isweydiinayda naftigeena sidaan tignoolajiga u adeegsan lahayn, sidaynu aqoonta u keenno guri walba, mid magaalo, mid tuulo, mid reer miyi. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo shirkaasi furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa: waxaan loo baahanahay saa sheegay in xukuumadda iyo private-ga gacmaha la isqabsado oo intaa la geysi dhowaado sidii horumarka loo sii adkeyn lahaa dowladda iyo isbajaab qaadi lahaayeen iyo private-ga runtiida waa mid aad iyo aad runti mudan oo saa sheegteen maadaama laba cisha soconayna runtii waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Sam News TV, magaalada Hargeysa.